hirsadeel meelun waliba ay taa kaam ka badbaado oo qiyaala dowladka beledka cadaada oo xarun ku meel deer imaamulka galmudug waliba ka noolana qoysas iyo deereyan ku dhawaad 800 haanas oo hay xilligan haysta xaalad nolol xuma maran ka booqde kaamkaas dadka ka noolan iyo waliba ankorenti gudaha kaamka aan kala kulmay gudoomiyaha kaamka si Abdullahi Xasan Gaabo waliba uu sii warbii xaaladda nololeed ee dadkan ka noolan kaamka baraka ayalka ee badbaado dowladda degmada cadaado ee kaamkan sida uu sheegtay waxa ku nool dad baraka ayala ka soo barakacay gobolada ee koonfurta Soomaaliya sida Bay iyo Bakool iyo shabeelada hoose shabeelada dhexe ee Itoobiya ilaa Qalaafo oo gaalada dadkii ka soo baxay dagaaladii soo barakaciyeen ee dadkii xoolaha ka soo dhamaadeen oo miigan iyo matuulooyinkan ku hareereysan magaalada cadaado ka soo barakacay ayaa ku nool dad daruufo isku keentay way dadkan meesha ku nool u jeedid noloshoodana kulli haddii waa u jeeday qof maanta arish karton gudhiisa ku jira dhibaatadiisa ama baahidiisa waa iska badan tahay xasanow marka aad iyo aad aan kaga maad celinayna booqtaan soo booqteen maanta aan ugu imaateen waa u jeeday il waxa aragtay waxa la leeyahay waxa ka dhan dadkan curyaamiinays ku jiraan qaarkood agoomanays ku jiraan waxa isku jiraan dad amooliyaal ah oo hadda u jeedana oo u tagi kartaan guriyaasha ay ku jiraan dad guri bool oo ku gubtay taa maalood waa ku jiray oo dab ku qabsaday oo ilaa hadda hata guriga aan isanin oo qoday xanuusan oo sheeb ah oo qalan waa iska jiray marka dhibaatooyinkaas iska jiray walaalay ma garan gudoomiye waxa walaalo xasano meeshaan waa iska joognay alxamdulillaah ilaahay nabadgelyo waa nagu siiyey maamulka degmada waa naga warhayaan hay'adaha samafalka maalin walba kormeere iyo waxay nagu yimaadaan baahi maxaa qabtaan waanu ku yimaadaa waxa uu qabada hadda muuqdana hay'adan WFP oo xafiiskan horseed degmada cadaad uu ku yaalo kaarar yar aan ka haysano intaas awjeedid kaamka baahida oo baaxadis meeshaas la eegtay ma haystaan kaarar yar oo yar oo 67 aan dhameen ayaa qaar dadkii qaarkiis ay haystaan inta kale oo dhan waa qatayeen waxay haystaan lama arka qaar oo waxa jira gaalkay ka soo qaxay kaam cadaad anaga ugu horeeyay badbaado magaca badbaado ayaa ugu horeeyay cadaad kaam laga sameeyo maantana 4 kaam 3 kaam oo kale oo waaweyn tiradii ayaa kordhay ayaa maartay ayaa ka jirta anaga 4 ku ah marka waxa uusanaynaa in dadkaas baahiyahaas kaamanka ku jiro dhibaateysan badbaado ee kamta in wax laga soo gaaro dawladda federaalka Soomaaliya ayaan ka codsanayna marka koowaad sida kor waliba aan meel kale kulmay qaar ku mid ah dadka baraka ayaalka oo hayo ka jiraan haano in sheegan in ay ku baraka in dagaaladii sokeey ee kordhi magaalada Galkaay oo xarunta gobolka Mudugaa aniga oo leeyahay Habariid Ahmed Bedel waxaan ka abanayaa bishaan waxaan ahaan baraka ayaalkii Galkaay bishaan kuna 12 aan joognaa een badbaado intaas aan joogno kaar ma aan helin waxa ugu sii dheer biyo aan aad baan biyaha aga cabanayna jirigaankii 3000 ku dhansan 3000 oo shilinkii Soomaaliga ahina la laayay waa iska bixi ma soo heli doonta ma soo waayi doonta ilmihi waxaan u laacno aan garan la'na ehe waxa uu si dheeraad xilligan aan imaano ilaa ka xilligaas in qolada ay leeyihiin hormuud aw xogaa kaskas ama sis ama ki ama kas intaas ku jiro in magaca abdi in abdi in waliba us iyo kokumida dadka waayilka ee kasoon gudaha kaamkan waliba nan dhaxmartay sheekadan salaam alaykum
حسن علي نضارة، راديو تلفزيون كدولة بلاد كونفور قلبين عدد